السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمة بدن مالي ونكسن صدق الله يقول انتي وناسن كنو سوى الواد موفي رأكشن حاسل ايجينا لو فيلم اسكي اسمول او داواني اي صدق الله دبعان وررك ودن بيان سوق عادنينا فضلن داوة دي اتي صاحب نقول عصب جنال كان سبسكرايب نوصار مركو ورانكو بالله ونو فيلم كالوغمك عبدو بطي او قواد عانك كريتو سنون وقامي كتير لبدور يكون متاري سكاجر اسكريد ايدان داواني فيلم كاس اي صدق الله دبعان حاسل ايجينا فيلم كهتلر oo hoggaamiyay oo kee bijay antoni oo tamilka asigana tiyaatarada ku fashilmay oo xalay af Soomaali laga soo dhigay oo daawane hadii aan ku bilaano doobati filimkan wuxuu aad director oo OTT Netflix ka toos looga iibiyay kariga sanu aqligaa qabtaa filin ee hoggaamiy ka tahay kaliyad oo haddana dabcan iska qiyaana qiyaana ah inuu san shalaamada ka socon way ogtay caaliya baad oo superstarada hindi uga awooda badan gadi waasay ee filimka jigra markii masrax la saaray oo lifetime kiisa sodon kor aan dhaafay markaa maxaa ku wata problemkaas producer ee filimkan ka eed tartiibteeda Netflix ee markaa ka shatay hadaba doob tii waa iska film 3 star movie ah shirkadii strong ma wixii la arki jiray laba gabdhood oo mataane ah oo hal wiil dabcan isla jeclaanayaan sidoo kale tan dabcan kiis dambi ka dhacayo iyo sida ay kaajal u baareysa filmkan la daawana waliba si gaar ah ugu cadaa atilashada ee kaajal waa markii ugu horeysay ee daraasinta gashada boolis ee mataleeso inkastoo forest hour ama halka saac hore kaajal ee filmka ku yartay muuqaal ahaan laakiin qaybta dambe si fiican kaga soo muuqatay filmkan waaba muuqataa oo kristan oo sheekadu ku dhisan yahay laba gabdhood oo mataana dabcan xifaaltan ka dhaxay mid iska maskiin tahay ee hal wiil ka dhaxay wiilka dabcan isla jecel yihiin aktarku wuxuu ogaanayaa dabcan gabadha u fiican oo guursanaa tan kale problemka ku qabanaysa asigii xitaa wajiga uu la soo baxay dhibaatada uu geysanayo ciddiisa hantida ee leedahay angles badan iyo sheekooyin badan isku keena laakiin overall waa iska predictable movie film sidoo uu ku dhamaan karo la fahmi karo xitaa waxaa la dhihi karaa weak direction waayo qaabka sheekada loo agaasiman weelidataa sheekada hadda ma xumo waxay u baahnayd oo kaliya wax la soo kala hormariyo wax dabcan ugu hoos geliyo si xoogaa qiyaanada u noqoto wax strong laakiin wax walbaba iska simple waayo markaad daawanaysid marka doonta sa u raaci la kaga degay ma aanay ma jirta wa meelo dabcan oo filmku ku hakanay waxyaabo surprise iyo twist ah tan dhacay marka credit sano labada door way ka baxsay doorka gabadha maskiinta ah tan kale oo dabcan dhibaatada badan qamar jinimada jaleysa iyo soo kal masaarka badan cuniga dabcan musalaadka caan ku baxsayna kaalins uu qaatay muhammad sida uu filmku u jilay wajiga qaybaha dambe uu la soo baxayo kaajal iska normal waay qaybaha dambe inkastoo strong ay ku tahay markii war in ku daalin qofkii filmka ah la aan heeso doobti iska daawada film iska small movie waay kuma niyad jibinaya saddex xidig bannaanka waay laakiin sheekada twist aan tani wax ka yaabi jilin waali kuma arkiis markii wixii Netflix loo siiyo qaba oo aan theater ka loo saarin theater ka ma aha film ku soo jiidanaya kugu qasbaa inaad lacagtaada ku bixiso markaa saddex xidigan siiyo dhinaca kale Hitler aan daawada Vijay Anthony filmkiisa maalmahan filmada uu sameeyay kanaba xogaa ugu macquulsan kan xitaa hadda waa all history waa waxa cusub ma ahan nin qarsan undercover ee lacagaha oo dabcan inuu xada asiga loo maleeyo inuu dilkiiska dilka loo maleeyo Gautam Menon aad iga gadanba oo dabcan askariga uu jilay waxa uu maleysa filmkan uu atoora ka yahay maadaama ninkan wax u qarsan yihiin oo isqarinayo oo jinaay uu joogo jacayl uu jilaayo sheekadiis wax badan aan lagu ogeyn markii dambe laakiin gadaal laga iktishaafay revenge-ga argudashada u socday iyo Vijay Anthony marka inta badan wuxuu jecel yahay inuu gadaal isku dhigo taas marka waxay keenaysaa filimada inta badan uu jilaba isku sii ekaanayaan atoora asaa filmka uu gaamiyay kee lagu waxba u qarsan ka dhow hal mar uu kaca marka ninka waa naga batay sheekooyinka noocaas uu sameynayo Hitlerna dabcan waa iska sheekooyinka arki jirnay argudasho iyo lacag la xaday iyo dambi baaris iyo dil dhacay in la baarayo laakiin wax wow factor ay kuma jiro asigana waxa waa iska Vijay Anthony ahaa madaxiisa uu sinaa 3 star movie maane asna waxa da strong kuma arkin oo sheekooyinka arki jirna waa iyo atooraha dabcan isqarinayo Gautam Menon domination sameeyo si wax u baaray iyo u raadinay iyo dabcan doorka screen presence uu leeyahay inaba caadi ma marka Hitler wuxuu u fashilmay qaba Hitler hadda film lacag badan keenin kar ma aheen marka asigana waa iska 3 star movie waa marka hadda waxa waa labada film waxaan u daawada saaxiibada ku asxaabta waxaan sidaa ku weydinaa reaction u baahay ma soo daawada dhahay maane labada film waa soo daawada idinka in ku wareejiyo 3 star movie oo qofkii ka hoosa siiyana lama doodaa laakiin at least waxaan iska siiyay labadaba 3 star movie aan sii intaas aan kaga gudbayaa dhinaca kale ciwaanada maanta oo galin ka hor jiray waxaa qayb ka ah magistarka caanka Salmaan Khan iyo dabcan doorkii Singam Again waa la ogaaday waa 2 minute cameo 2 daqiiqo oo sitimaar inaba caadi ahayn mass loo foolin doono doorkiisa Jalbal Bande filmkan ku soo gala Ajay Devgan oo gaamiyay kee waa ka warqabnaa oo Singam oo gaamintiisa wato Akshay Kumar Ranveer Singh Tagar Shroff Dabika Abdukan Garba Sinayan Kareena Kapoor taxanaan hore caan ugu ahayd Arjun Kapoor laadarka wax yaraba ka dhiman bukowda bisha November soo baxay Rohit Shetty filmka uu ka yeeday ka ah Salmaan Khan marka barnaamijka Big Boss ay ka qayb qaateen Ajay iyo Rohit Shetty ku xayisteen barnaamijka goobtan waxaa laga sheegay 2 minute cameo inuu ku leeyso qurux badan loo duubay taageerasha Salmaan Khan dabcan ee foori iyo sacab la dhicidana marka ay daawada ma kisiir oo Salmaan Khan taageerasha lagu soo dabaay at least si maalmaha fasax oo diwaaliga filmkan u daawadaan
isla sidoo kale ciwaanada oo singam ageen sameeyna waxay tahay waxa la leeyahay daawada hada tartanka uu maraa 60 ilaa 40 boqolkiiba ninka shaleemooyinka baastiga marka la singam ageen gacan ku dhige Royal State AJ waxa la leeyahay dumcan tiyaatarada multiplex ee single skins ayaga maamulanayaan ilaa haddana waxa albaabka loo furlay toos in tigidka loo iibsado meel yar oo kooban tigid waa la furay laakiin shaleemooyinku waa weyn adamcan isku mar ilaa laakiin 60% waxay hada gacan ugu jiraan singam ageen 40% inay bulbul iyo tri gacan ugu jiraan dhibaatooyinka ugu weyn ee hindi ka jirta waxay tahay tartanka noocaan oo kala uma fiican horumarka businesska tartanka waxa fiican open market in la dhaw sida Hollywood oo kala filim wada taha annama wada taha tigidka dadka ha loo daayo joyska dadka ha noqdo marka hal dhaho waxa banaan 6000 oo shaleema banaan 6000 oo shaleema si igual looga daawan kara marka shaleema x oo kala marka la dhaho waxa keeli karta adeega singam iyo bulbulya dadka marka meesha u bataan ee tigidku u goostaan ha loo daayo markaas waxa waa filmiga advertisement dhigta laakiin shaqul wixii yaqaan hindiga shaleema ba lagu xiraa xaasidnimo shaleema markii lagu xiraa marka waxa laga yeebaa aniga oo socdo inaan rabo meeshaan degan inaan tago filmka inaan daawado waxaan u baahan bil matal ka soo qaad ee bulbulya trio kale waxa la dhahaa meeshaan singam leh kow laba saddex afar jeer shan jeer ka badan markii singam lagu celiyo saqdhaha caaw soo laa bulbulya 3 heli ama waxa uu dhahaa bulbulya 3 dhanba shaleemada laga ma soo deena singam uu xiranya marka isnood waxa la leey marka competition ma aan waxaasi waa dagaal waaye waxay ku fiican tahay suuq in la dhaho demand and supply ha go'aami aniga marka aan doq iskala marka aan tigidki goosana lacag wato oo aan online ka imaado ama shaleemada imaado ana og waxa aan rabaa dan bulbulya 3 u baahanahay tigidku waxaan dhahaa bulbulya 3 u baahanahay waqti waa available isha waqtigaas daawo kartaa singam u baahan waqtigaas laakiin hadii la kowra magaaladan aan degan hawo maba ka helaysid ba singam number hadaa u baahantahay singam caawa saqdhax imaaw taas marka waxa la tartan ma ahan waa xujo waa ilo goosma dagaalka noocaas ka keenay marka in isku riiqmo hadda waxa la waxa loo dagaalamaan waxa ay labada maalmood oo diwaaliga oo hindi oo fasax ka jiro ayaa waxa la rabaa qof walba inuu shaleemada xirto dadka fasax marka meel kale ma aadi karaan ugu qasba filmka inay daawadaan at the end markii laakiin maalmaha fasax laga baxo kadib waxa noqonaysa in yaa fiican labada film dadkiin marka yaa fiican macna ma sameeyaan hadii shaqo ay bilaabato qof walba oo shaqadiisa working day lagu laabto si kastoo filmku u fiican yahay kan kale u xun yahay waxay noqonay marka hadhow firaaq loo ilaa iska laakiin maalmaha fasaxa waxa waa qasab waxa kugu filimkan xumaado ama ha ficnaada asal lagu shidaa daawo wuxuu caadi la wataa marka hindiya waa arki doonaa meesha ku dambeeyda tartanka noocaas oo kala waxay keenay marka waxa la ilaa in isla gaaro maalin ama lama ka dhimantay dadcan daawashada filimada masnax marka la saaray in tigidka albaabada loo furo doon inta ka sokeys waxa waa madaxa la isku jiraaya oo dagaalkan xitaa waxa ka dhala karo dagaal shakhsiyada ka dhala karo businesska lagu kala tagaa ka dhala karo xarash isku qaada ka dhalan karo waxyaabo badan ka dhalan karo sida hadda la soo daabacay bal aan sugano wixii ka soo kordho dhinaca kale tiimkan guuf hadday xalay ay dhafreen xafladu waa la jinaa ku qabsadeen suriya wuxuu leeyahay aniga habeen iyo maalin waa soo jeedaa inta laga gaaray 14 November jahada waa soo baxay ninkaasi wuxuu tagay magaalada caanka Fizag ayuu tagay dhulweynaha Talugu waxa waa Hyderabad iyo Fizag iyo meelaha oo shaleemooyinka aad looga daawado marka Hyderabad hore u tagay hadda fijay ninka ah suriya wuxuu joogaa dhankaas fizaag u tagay oo galabta hadana 5 PM xilliga hindiya xaflad weyn uu qabanaa diyaar garow ka socdo marka tiimkan guva kulli lacag waa gubayaan promotion waa liya sameena suriyaana nasiin waa loo diiday marka odaga nasiib waxaan leena juhdigan intuu baxsho filmka hadda sheekada ibn noqoto waxaan isla suriyaada ma soo kabanaa laakiin juhdigan uu bixiyay hadda sheekada click dhaado horta maalinku waa si odag si adag u gudmaa kadib laak sheekada ku xiran tahay odagana galabta reer fizaag la baashaan doona intaas ay gudbeena dhinaca kale aan soo qaadana ciwaanada kale maanta jir waxa qayb ka markii aan filino in dhinaca waxaan u jeedaa dabcan filmka aan soo qaadano lagu magacaabo daawadayaal Bushbatu iyo Record Breaker waxa la leeyahay dabcan 11500 screen ayaa loo xiray sida haatan shaac laga qaadayo worldwide sida la xaqiijiyay Allu Arjuna oo gaamiye ka ah Mighty Movie Makers oo ay ka yihiin producers ay ka yihiin filmkan waxa la leeyahay daawada ilaa hadda waxa laga soo bandhigay laba hees iyo teaser oo si waali looga helay ballankan wuxuu yahay 5 December in la daawado Bushbatu waxa la leeyahay hadda sida shaac laga qaado 11500 screen ayaa laga daawan doonaa six language sida shaac laga qaaday 6500 tiyaatar gudaha hindiya laga daawanaa 5000 oo tiyaatar international laga daawanaa sida haatan dadka trade ka ama ganacsiga aflaanta ka shakeen ay soo daabacayaan taas hadii ay dhacdo waxa la bushbaa wuxuu noqon doonaa taariikhda filmka ugu badan ee 11500 tiyaatar la sii 10000 meelahaas waa la arkaa laakiin 11000 oo tiyaatar dibad iyo dal film hindi wali ma aysan dhicin filmkan ayaa hadda ciwaanka qaadanaya oo u badantay in la siin doono sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa daawada qaybkee markii aan firinay filmka Vitian oo Rajnikanti hoggaamiyay
كي وحنا قد فيلم كلا بعد وبقول كرر كسو حريه تميل لدو سده هاتن سنة كان لبكون لاتن أفر إيه تايم إن كستو فيلم كان أوفش المي أندر برفومر ويهي هذا ندم عن وح وين كجد عن تتوه إن بقول كرر كسو حد نكاس تميل لدو كلي وحنا كور قبنا في جي فيلم كيس جود أي لاب بقول كرر كتل لابي دايركت بتيجي جي كان فال فيلم كيس هذا بقول كرر أيو سرسمي وقاري مركل ده راج نكنتين وح إنه قانا سب باك تو باك موفي بقول كرر تميل لدو كسو حريه دان حسابت اللي ودريم فيلم كي لال سلام ومقال كوبن وكلها فشلمي سنة كور جيلر وكور قبنا بقول كرر تميل لدو كتل لابي هذا نفيتيان بقول كرر كتل لابي سوزو كلا تنا داود الفيلم كان وحال لما كلا في الشحيق وبدانت اللايف تايم كيسة لابا بقول اللي حدن كرر إلا إلا بقول تدباعتن كرر ميلاس انو كو استاقي دونا سدا سوكو فشل ما سدح بقول كرر مقاري كرر ايو دا ويحي تدباعت كان كدام يا مسلح لقد جن دونا سوابتو تدباعت كان وحا مسلح لوريق دونا فيلم كوين اي امران او سيفا كرتجيان هو قامي كيه وحا كلاو كهوس قرابن دونا فيلم لغو مقعابو دبعا بلادي بيقر او كافين ودو اي جام رب في فيلم كيسة مركش لي موينيك توسو فيتيان كدقا يا سدح دا مقطو سدو كلا انسو قادنا دا اسلا فيتيان نمستر هو 17 days halka uu maraa shabakada T2B waa consistent waxay soo daabacaan maani kasto ganacsiga filimada oo si joogta marka VTN hadda waxay dhayaan daawadayaal ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 245.9 karoor maraa filimka VTN qoliyaha cadarada qiimaha saamiga waxa ka yana 420 karoor sidoo kale tan filimka 74.4% lacagtiisa uu soo celiyay ayadoo 462 karoor lagu iibsaday marka waxa u dhiman 41.85 karoor marka filimkan waa fashil masaada muqad 40 karoor ma soo celin karo waa VTN film flop noqday isla sidoo kale T2B waxay soo qaateen filimka Diver oo aan masraxa ka degeen 30 maalmood ay u dhameystay oo tiyaatarada uu saaran yahay filimkan blockbuster ka noqday hoggaamiyi uu ka yahay Jeer NTR oo comeback wali sameeyay tani RR filimkan uu ku soo laabtay hadaba 30 days ta lugu kali wuxuu ka soo xareeyay 233 karoor bar sheerka laga helna waa almost 160 ku karoor dhanka ta lugu marka la joogo ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimka Diver sida uu diwaan gashan 444.9 karoor adiga 410 karoor Diver uu gaari doonaa sheerka laga helna waa 210 tan 4.78 karoor filim ka markor waxa lagu iibsaday 184 karoor sheerka laga helay wuxuu gaaraa 7.78 karoor filim ka faa'iida laga helay andow waxa gaaraysa 7.78 karoor waa blockbuster dhameystiran dayteeti marka la filim maaninki 30aad filim kan daawadayaal 9 lag ayuu soo xareey qoliyaha cadarada qiban saami ahaan waxay kaareen almost ilaa ku dhawaad 10 lag ayay kaale marka filim ka devera maba ha kanay sida muqato NTR ilaa 7aadkan uu si gudmi doonaa kadib 7aadkan waxay u badan tahay lucky basker oo qul salmaan wato iyo sokal amaran in ay tiyaatarada talugu kala wareega doonan laakin intaana ba oday ka badan 30 maalmood iyo dabcan blockbuster wali filimkiisa u hele iyo ganacsiga xadaafka uu sameeyay wax kasta kaga filan next movie uu la iman doono waa war 2 oo dabcan soo baxay asigana san ka warqabna daawadayaal 14 agosto iyo kadib wuxuu la iman doona dragon iyo filim kale marka NTR hanbal yaa leenahay massive wuxuu sameeyay blockbuster aan inaba caadi ahayn awooddiisa waa shaqeysa marka da ram jiran iyo teamka laga rabaa cid dabcan shaqeysan doona sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan kana daawada ee xaqiiqke markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa filimka lagu magacaabo dabcan markii la fiirsho dabcan jigra iyo waxa la soo qaatay Vicky video ka wala video labada film mid kasta wuxuu gaaray content karoor ganacsigiisa guud world war gross laakiin wax ku filan ma aan sida shabakada saaniga aan ka soo xigan karno jigra iyo kale waxa la content karoor world war gross nad inaf sababtoo ah filimkan daawadaash qiimaha badan waxa laga rabeen inuu gaaro 110 karoor markay wartay dibad idal ayadoo 100 karoor lagu qarash gareeyay aaliya baad filimkeeda content karoor world war gross soo noqday haddana waa big flop sababtoo gudaha hindi wuxuu ka soo xareeyay 30 karoor ku dhow yahay qoliyaha ASCII dabcan Grossman inuu ka soo xareeyay 36 karoor suuqada caalamku ku fiican yahay daawada filimkan almost 22 karoor uu ka tilmaamay dhinaca kale markii la fiirsho content 4 karoor ayuu haatan dabcan gaaray world war gross markii la dhaw filimka jigra dhinaca kale tan waxa la caaliya baad filimkii highway SMS 2014 ayaaba content 2 karoor bar dibad ii dal gaaro kaliita marka big flop waa Vicky video ka wala video oo Raj Kumar Rao tripti dimri hoggaamiyal ka yihiin asigana filimkan daawadaash kuma 39 karoor ku dhigay lacagta nadiifka 16 cisho 46 karoor gross money uu kaane 8 karoor barna suuqada caalamka soo xareeyay content 4 karoor bar ayuu world war gross money asigana waa big flop kale to ama flop iska flop big waa kali ta laakiin uu ka yar uu karoon yahay flop loo noqdo saada diwaan gashan saada dartay marka labadan filmba fashil ku dhacay Vicky video ka wala video waxa laga rabay inuu gaaro 70 karoor la 8 karoor inta uu dhaxeeyo dibad idal si uu noqdo film guuleystay taasna ma aysan dhicin aqyaare barnaamijkan intaas uu nooga igiyay waxyaabaha kale soo ka dhiganinka dhamaantaan soo qaadan doona xasuusin hadii aad tahay saaxib nagu cusub subscribe no sir wa ino kulan dambado alla idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.